bilayska nigeriya ayaa sheegay in ay ku guulaysteen soo furashada shan gabdhood oo walaalah oo afduub ahaan loogu haystay caasimadda dalkaasi gabdhahan ayaa lagu soo furtay howlgal ay wada jir u fuliyeen ciidamada bilayska oo ka dhacay kayn ku taala waqooyiga nijeriya habeenkii sabtidii waxaa horraantii bishan lagu soo kaxeeyey gurigooda oo ku yaala magaalada abuja iyadoo ay la socotay gabadh kale oo la dhalatay oo markii dambe la dilay afduubayaasha ayaa dalbaday lacag madax furashaa si loo sii daayo dadkani si ay soo afduubteen balse lama sheegin lacagtaasi qadarka ay tahay bileyska nigeria ayaa sheegay in gabdhahan ay dib ula midoobeen qoysaskoodii kadib markii howlgalkaasi ka dhacay meel u dhow kaynta kajuura ee gobolka kanuuda lixda gabdhood oo walaala ah oo da-doodu u dhaxayso saddex iyo labaatan jir ayaa waxaa lala afduubay aabahood mansor jrlabadii janaayo guriga qoyskooda oo ku taala galbeedka abuja goobjoogayaal ayaa sheegay in adeerkeed gabdhahan uu isku dayay inuu badbaadiyo balse lagu dilay habgaad maa rabilamed t vrgy